dagaalka dalka looga ciribtiray qabaarishta al-shabaab ee ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda halkee buu marayaa In Somalia, an urgent fight against one of the world's biggest terrorists. Ee dadka dawladda Soomaaliya oo taageero ka heli kuwa deegaanka. Xabaddu waxa ay maanta ka socotaa gobolada dalka. But here in Hiran is the heart of this war against al-Shabaab. Waxana uu ku fiday gobolada Shabeellaha dhexe, Galguduud iyo Mudug. Xaradeer asu imaanina. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa waxay la wareegeen degmada Xaradeer. inaan baxdo imaado waa farxad nuur duqlamaanta ay igu horeys ta masajid cali guduud saad cali guduud ahay waa ognahay halkana waxa ka muuqda maabka Soomaaliya hadda laba kun waatan iyo afar xaal ku sidoo yahay buluug waxa uu tusaale u yahay deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay ku sugan yihiin oo ay ka qoreeyaan arag gaxsada